دكا دكان شبه لذا هوسور دم مانتونه وحقوقه هاللوجو قولي استيت ككافر قلب مجران أنا وهوية هدانا يا أخبري روحارنا أنا كهلنا دقمو وهوية اللي هي أو قال جعل لي أنا كهلنا رونا قضيان شا دغن كبيلا هوية وحا انتمي ويسي إمكانيات كي يأود كي مامل كاس أوطن إن لو أليك سدو بيش قال جعل وردبو فكرة داد كان داد أمانا يا ماها وداد تلك إسكالة وداد محانكو إرادا وريغون أن ترتيري كرين إتوان بيه مالي جوك تبع هوية نعبت هو أنت أنا وكل حب بنية إتو حقنا كل حب بنية سامي السياسة وحبا كم يسين هو أنا نبع هاي ضل كنا أنا ربع لقى أقبل ما هيرت إتو بي تاس أقوى هرت أنا عبشت عن وقت دار أنا لسه عني يدقال هذا السياسة ديسن وما مرك كفر قلب هذا وكوها يا وشبا هذا هو سه ما شاء حكت كم صوم مغضون من كان وحير ربعيني ماذا عيالش بيهيني ماذا نير ربان سرسانة وطان أنا وحدو هلا كنا هاي ورهوي أول وكسرتك جبوا جبوين كسمعي حقوقها كم غنيت سوما وأكسرتك تي شبه هذا هو سنة مرة وكسرتك الله وتو أري وتو بير أم بابا كم غنوي حكى لنا أسابع عندك وهاي مركا وحلا ليا وحلا ليا جبرة وحكي سوف كتي قال جعل حبنا ولا ما حبنا لما ملء وحنا قد حيا ملء عارها نيجان كجبرنا قف عاريه يسوع كوكينا يودلي كل جوج ما أركو كسوت دجا وادم دول كدجنه فرنتي دت كاسو عن ليه هاي وريلاه كبقى وحش هذا وواحد سمين يسينه ولي بخاصة دت كان محنكو إرادة دولة إمام الولايات ككميتكا وهوياش إيه قريها نعيدو إيشاب شوط رضا إيه وحول بحالس سود دول كسو لسود دجاي وردي بفكرة دت كان دت أمانة يا ماها ودت دول كإسكالة ودت محنكو إرادة وريون أن ترتيري كرين ركوا عن ليه وما هستين ولا لهن هويه سيد ما أنت بحكوير هذا حقله أو أنو قرب استأكتين أو كليب كان حد أو أرك دونا طبعاً وحي أي دبايان إن شاء الله تعالى وحن ثمين دونا هذه إلهي نود ذلك دونا نود أن كود ذلك دونا هذه نود له وعينة أنا قعدت هبك قادنا من لكن تد قادنا هجر هذه نود وعينة ركوا عن ليه وما هستين هادو دولموية هين عاد قعانتا قابطا هادين لغو دولموية هين نيكا كد دولموني آت ترى هادو ورجوك إن آت ترى تاس مركا إنا سفادة هاس قادرنو تاس إنا إسلا وضا قادرنو مهيمي نو وضطا وحان ربا مركا ولا ليال إن باشا نبض لوضا باقو نبض داس عن وضا قادرنو وحان اسكو بضان نوال بإنو هادلو داد كار ربا وحان جعلال هاي إن ورك لسو كوابا أو كومونيكيغ أو نو أخري أفايانك عبد النور إنه نوع أخري وركنا أزكو سو أرورنا تاسعنا أني أجعلال هاي داد كلمة كالقارو آدي آدو ما سنتهين وحي نغا مقانو حقوق ورير شبه لذا حوسا أما ورهوي أولو كسو تك جبوين كسماي حقوقا كمغنات سوما وكسو تك تي شبه لذا حوسا نمر رو كسو تك هاد الرقا نغا مقانو والالهين مركان ليه هوي أساس دولمين هاي shabeelada hoose ina ma aragtay odayaalka yihiino meeshii degay yihiino maamulkaas koonfur galbeed ay la shaqeeyaan waana naga maqayeen ayda laftirkeedu marka way fiicnaa leed in loo yeero la yiraahdo war waxaan sidee ku dhacday waxaan isay ku maqayeen la yiraahdo laftirkood aad ay u fiican tahay marka baasha hoose loo dhigo aan iswarsano wixii talo iyo tusaale aan isku ma aragtay isku darsano عقل عدود مسكح فرسما انت بولو باهاية سي هواسا ان هلوغو وضا تشتان ليه لاي آدي آدو ما سنتي سلام عليكم هدا ايدي كل انا وهوية هدانا يا اقبرو ايرو عارنا انا كهلنا دقمو وهوية اللي هي او قال جع اللي انا كهلنا رونا منا لو قورو وانا لو دي دنيا هاي مركا وحان ربنا مامولك كوفر قلبات وعبد عسيس مدحوينه كي هاي اسرنا عيبا كجرا انا وحبا غريم مايو dadki maamulka soo dhisay aan kamid ahayn ilaa hadda isirnaceeba ku jira ninka anaga noo joogan gumeysi ku jira meeshaas waxaan rabnaa marka alif wax male hawii wax malaha gobolkan ka soo muuqato qayl markay dhacdeen masaajid aan loo ordaa meesha masaajidka qayl ka yeertay waxaan maqlay odayaasha hadlaya hadda inay leeyihiin bal aan xoogaa yar hakano
ماشي حكت كم صوم مغضون من كان وحير رباني مادن عيالش بيهيني مادن أي ربان سرسان وطن أنا وحده قال أنك ناي هويو وأكون سنة مانتا عدنا لمردبا ورادين إلينا ماله جريتان كاين أنا كم عن وحارنا إلماه إن إلماه إلي كهردان ماشي هرد كم مغطو وحال رباني الله يلفيدو ماشي نقد الله صارو أنت جوكتي أنت ندقين سيسا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kugashaanu maanta waxay ku saabsan tahay deelada colaadeed oo siyaasadeysan oo ka soo cusboonaatay shabeelada hoose gaar ahaan walaway ay kugashaanu ka dhigeen beesha gaaljacal ayna u dhigeen walaal hor hawiye oo maanta uga soo qayb galnay inaan cabashadan waqti dheer aan la soconay iyo dagaaladan siyaasadeysan oo maamulka koonfur galbeed uu ku haayo oo shabeelada hoose dhamaanta dadka degan oo walaalaha ah oo digil iyo mataqaana isugu jira hawiye iyo Soomaalida kalaba ku socda arintaas waxay daaran tahay siyaasad iyo waqti dheereysi iyo xuquuqda shabeelada hoose lagu diiday dadka degan shabeelada hoose dhamaantoodne waxa xuquuqaha looga ogol yahay state ka koonfur galbeed ma jiraan dadka shabeelada hoose waa wada dulmayeen xuquuqdi iyo madaxweynaha ku xogankii aan looga ogolayn xildhibaanada ay ku lahaayeen aan laga tirtiray wasiirada iyo abnigi waxay ay ka heli lahaayeen aan laga tirtiray dhammaanta dadka shabeelada hoose degan maamulka koonfur galbeed waa dulmiyay maamulkaasuna dib dambe in reform loogu sameeyo oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood oo shabeelada hoose degan ay ka kacaan oo gaaljacal jawmaan iyo hawiye dadka digil oo degan ay iguna laftirkooda bannaanka soo istaagaan laga rabaa si xuquuqda ay shabeelada hoose ay leedahay maamulkaas looga helo marka dawladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in dib dambe dhismaha maamulka koonfur galbeed loogu noqdo sidaas wax laguma wada lahaa karo haddii maanta hadda hawiye halkaan uu isugu yimiday waa kow shirkaanu maanta bilowayay waana socod dunida ilaa ay tala hawiye kasoo baxdo dadka shabeelada hoose degan sidaas waxaan ugu baaqaynaa iguna inay go'aamo noocan oo kaleetood ay u fadhiistaan ay gaaraan labada wabi horta dadka dega waa la yaqaanaa markii xamar la xagga loo dhaafay koonfur labada wabi nimankan hadda duulaanka soo qaaday iyo hawee way wada degaan xuduudka Kenya iyo inta aan maanta taagan way wada degaan horta fikirka xagga aqbaleen haddeenan ogeyn waa ogihiin waa loo sheegayaa wayna ogihiin okay taasi waa qodob qodobka kale maamulka mirifle mirifle aan Ethiopia Ethiopia waxay naceb tahay hawiye codka Ethiopia yani ana ku darsaday raal lahaado Ethiopia meel joogto hawiye naceb tahay hawiye intana waa ku xog badan yahay Ethiopia xagana ku xog badan yahay saamiga siyaasadeed waxba kamaysiin hawiye aan nabcahay dalkan aan rabaa laga aqbali ma hayo Ethiopia taas ugu horta lafta gareena ciidii kama aqbalayso aan waxa marka ku baaqaynaa si odayaasho roon u taageeraya nabad baan ku baaqaynaa tusaaloyinka markii laga tago nabad baan ku baaqaynaa hawl xabad uu ka soo daalay Soomaali xabad uu ka soo daashay nabad baan ku baaqaynaa labta gareena beesha mirbleeyeen yeenan u horseedin dhibaato odayaal iyo sharaf iyo dad karaamo ah ku jiro haddaba ma ay taageersana barkood waa ognahay xabadu ku bilaabay bardaale waa ogtiin een waxay ila tahay nabad baan ku baaqaynaa nabad ha aqbalaan u leenahay anigu intaas aan leeyahay assalaamu calaykum abshirtan allahna wafajiye intaas aan u leenahay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa bihi nasta'iina ala umuri diya wa diin wa sallallahu alayhi wa sallam odayaasha dhaqanka beelaha hawiye duubabka iyo dhammaan dadka kala duwan ee gogoshaan ka soo qayb galay maanta odayaasha kaliya maahan maanta dadka meeshaan fadhiya duubabkii hawiye ayaa goobjoog ah oo ugu waaweynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala weyne duubab waaweyn ka soo qayb galay kulankan waxaana gogoshaan noo dhigay beesha Gaaljacal oo cabasho ka ah maaragta koonfur galbeed cabashadaas oo yahuuyi u soo gudbiyeen waxaana ka soo baxay shirkaas qodobadan soo socda
odayaasha dhaqanka beelaha hawiye waxay aqbaleen inuu sii socdo shirka looga tashanayo shabeellada hoose iyo maamulka koonfur galbeed waxayna gool u fidinayaan gogol nabadeed u fidinayaan beelaha dega shabeellada hoose oo dhan waxay odayaasha dhaqanka beelaha hawiye caddaynayaan inaysan cabasho ka ahayn qabiil ee ay cabasho ka yihiin maamulka koonfur galbeed odayaasha dhaqanka beelaha hawiye waxay ugu baaqayaan maamulka koonfur galbeed inuu joojiyo ciidamada uu ku soo daabulayo deegaanka yaqbare weyne ee lagu beegsanayo beesha maantay gogosha dhigtay ee gaaljecel salansoor odayaasha dhaqanka beelaha hawiye waxa u cuntami weysay imkaaniyaadkii iyo awooddii maamulkaas oo dhan in loo adeegsado beesha gaaljecel ugu dambayntii odayaasha dhaqanka waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka soomaaliya inay arrintan soo farageliso wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah kusoo dhowow abka xiisaha badan ee qanciye waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga amerikaanka iyo kuwo kale oo xiisa badan hadday ahaan lahayd musalsalada hindiga turkida ama amerikaanka oo af soomaali lagugu turjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid iyo weliba tv-yada soomaalida dhammaantood kasoo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna caawin 24 saac toddobada maalin ah degso muuqaalka aad ka heshid HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga mobilekaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara tv-gaaga haddaba hamoogan qanciyaha bulshada oo booqo play store-ka kuna qor qanciye aniga waa i qanciyey adiguna ma ku qanciyey